waxaa Chelsea iyo Liverpool oo caawa ciyaari doona kulanka ugu adag horyaalka wada Ingiriiska ee Premier League ka toddobaadkiisa 8aad. Hadda waxaan soo qaadan doonaa wararka cusub labada kooxood hordhaca kulanka xaqiiqooyinka kulamadoodii hore iyo shaaha macquulka ee kulankan. Kamarna natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii laga ciyaaray shan horyaal ee qaaradda Yurub. Kulanka wixii saaha badan horyaalka Premier League ka toddobaadkan ayaa ka dhacaya garoonka Anfield, waxaana ku wada balansan hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Liverpool oo la ciyaari doona kooxda kaalinta lixaad ku jirta ee Chelsea. Labadan kooxood ayaa marar badan kulmay waqtiyadii ugu dambeeyay oo ay ugu jiraan koobab badan oo maxalli ah oo ay dhammaantood ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaarta caawa waxaad arkaysaa laba maamule oo ku cusub heerka sare ee Ingiriiska oo ku dagaalamaya garoonka Anfield, waana tababare Arne Slot iyo Enzo Maresca oo xilliyaareedkan ku cusub shaqada tababarnimo ee kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool. Enzo Maresca iyo kooxda Chelsea ayaan laga badin todobadii kulan ee ugu dambeeyay, laakiin tani waa imtixaankii ugu weynaa tan iyo markii ay karaacday Manchester City todobaadkii furitaanka ee xiyaareedkan. Tababaraha reer Talyaani ayaa ka soo gudbay xiliyaareed adag si uu ugu raaxaysto bilow barwaaqo ah oo uu ku bilowday shaqadiisa galbeedka London, laakiin tani waxay noqon doontaa tijaabo weyn oo aqoonsigooda ah. Dhankiisa, tababaraha reer Netherland ee Arne Slot ayaa waxa uu ku raaxaysanaya waqti qurux badan oo ku qaadanayo garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha reer Netherland ee Arne Slot ayaana waxa uu bediyay 10 kulan ee uu hogaaminayo xiliyaareedkan kooxda kubadda cagta Liverpool, 9 kulan oo ka mid ah dhammaan tartamada oo dhan. Kooxda martida loo yahay ayaa wajahaysa Enzo Maresca iyo Cole Palmer oo loo magacaabay tababarihii iyo ciyaarkii ugu fiicnaa bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay. Waxaan laga yaabaa inay badiyaan mid kasta oo ka mid ah 4 kulan ee ugu horeysay meel ka baxsan xiliyaareedkan ay ku ciyaaraan garoonkooda markii ugu horeysay tan iyo 2008-2009. Laakiin 9 kulan oo guulaan ah ayay wajahday Liverpool, kuwaasi oo aan guuldaro kala kulmin Blue Wiz tan iyo bishii Maarso 2020. Waxaana kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka caawa ay la ciyaareyso Chelsea ay doonaysaa in markii 10aad dhammaan tartamada ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Rikoorka Liverpool ee Chelsea 5 kulan ee ugu dambeeyay waa 2 kulan iyo sidoo kale 3 barbaro, mana jirto wax guuldaro ah oo Liverpool ka soo gaartay 5 kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea dhammaan tartamada oo dhan. Qaab ciyaareedka Liverpool ee Premier League 5 kulan ee ugu dambeeyay waa 4 gool iyo sidoo kale 1 khasaaro, halka qaab ciyaareedka Liverpool dhammaan tartamada 5 kulan ee ugu dambeeyay ay yihiin kuwo soo wada adkaaday, halka qaab ciyaareedka Chelsea 5 kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay wadato 3 gool iyo sidoo kale 2 barbaro, halka dhammaan qaab ciyaareedka tartamada oo dhan 5 kulan ee ugu dambeeyay Chelsea ay 4 jeer adkaatay, halka sidoo kale barbaro 1 mar ay gashay. Wararka cusub labada kooxood kulankooda caawa hadii aan eegana, kooxda Liverpool waxaa la xaqiijiyay in kulankan uu ka maqnaanayo kulaayaha tooqa koowaad u ah Alisson Becker kaasi oo dhaawacan, sidoo kale waxaa ka maqnaanaya Harvey Elliott oo isaguna dhaawacan. Waxaa tashiga laga gelinayaa kooxda kubadda cagta Liverpool sayac cusub ee kooxdaasi Patricio Chiesa. Chelsea dhankeeda hadii aan eegno waxaa kulankan ka maqnaanaya Marc Guerra, Wesley Fofana iyo Omar Kilman laacak lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa naadiga Chelsea aan jirin wax shaki ah oo ciyaartoydeeda la gelinayo kulanka caawa ee Anfield kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shaaha macquulka ee kulankan hadii aan eego tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot waxa uu ku soo geli karaa kulaaya kale her Alexander Arnold, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk iyo sidoo kale Robertson. Qadka dhexe waxaa ka soo muuqan kara Ryan Gravenberch, McAllister iyo Szoboszlai, halka weerarka uu ciyaari karaan Mohamed Salah, Luis Diaz iyo Diego Jota. Kooxda Chelsea tababareed Enzo Maresca waxa uu kulankan ku soo geli karaa kulaaya Sanchez, Colwill, Mauro Custo, laacak lagu magacaabo Figa iyo sidoo kale Caicedo, Fernandes, Mutuike, Palmer, Sancho iyo Jackson ayaa u ciyaari kara kooxda kubadda cagta Chelsea ee kulanka caawa ee la ciyaari doonta Liverpool. Ciyaartan ayaa 6:30 soo galeysa garoonka Anfield ayna ka bilaaban doonta. Chelsea waxay doonaysaa inay ka adkato naadiga lagu magacaabo ee Liverpool, halka Liverpool ay rabto inay sii haysato hoggaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo haatan 1 dhibic ay ka sareyso kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhinaca kale, Manchester City ayaa kala doonta 10 saac iyadoo la ciyaari doonta naadiga Wolverhampton. Ciyaar ka dhici doonta Millennium Stadium oo ay ku ciyaarto naadiga Wolverhampton, sida ay doonaysa in si ku meel gaar ah hoggaanka ay u qabato kulanka ka hor inta ay Chelsea Liverpool ciyaarto ay soo dhamaanin, maadaama haatan 1 dhibic ay u dhexeyso Chelsea ay raadi Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City. City waxaa kulankan laga yaabaa inuu kusoo bilowdo bedel uu kusoo galo Kevin De Bruyne oo kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa. Laacak lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaana waxa uu halbowle u yahay shaxda tababaraha kooxda Manchester City Nicolas Pep Guardiola. Natiijooyin ka soo baxay Premier League hadii aan raacayna, Arsenal guuldaradii ugu horeysay
ay la kulantay waxaan lagu galay waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Bournemouth ciyaar ka dhacday Fidelity Stadium iyadoo qaybta hore Arsenal roos laga siiyay taafaal bulaa wax qodasi niga lagu caabo William Saliba Manchester United muddo gool ay ku soo laabatay laba gool ay ku leeyahay kaga adkaatay kooxda Brentford ciyaar ka dhacday Old Trafford wuxuu lagu goolashay Manchester lagu hormaray balse qaybtii labaad waxaa la baxsaday laacib lagu waayay Alexander Garnacho iyo sidoo kale Rasmus Hojlund oo labada gool ay guushay ku gaartay Manchester iyagu u dhaliyay natiijooyinka ayaa ka soo baxay kulamadii laga ciyaaray wulaaga wadanka Greece ee Premier League Spain atiyan ego Real lagu goolay gool ayay ka adkaatay naadiga Celta Vigo Barcelona caawa Sevilla ayay la ciyaaray saaciyaar 4 saacadood.